caawa toddobadii madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa ka dhacay kulan muhiim ah. Kulanka muhiimka ah waxa uu dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada oo ugu horreeyay wasiirka arrimaha gudaha, xisbiga kulmiye iyo hoggaamiyeyaasha murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Wadani, murashaxa xisbiga Ucid, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo saraakiil kale oo ka tirsan axsaabta mucaaradka. Xildhibaano qaar baa joogay oo xubnaha kulanku wuxuu daaranaa. Sidaa ogtihiin, maalmahan waxaa jirtay xasaasiyad ka dhalatay khilaafyo siyaasiya iyo doorashooyinkii iyo arrimo la mid ah, kuwaasoo aakhirkii dambana saameyn ku yeelan gaadhay xuska 18-ka May oo saameynta uu ku yeelanaysa aanay ahayn mid tabanba marka loo eego arrimaha ilaa maanta laga hadlayay. Xisbiyada mucaaradka ayaa waxay magacaabeen guddiyo qabanqaabo oo ay gaar u qabanayaan dabaaldegga xuska 18-ka May magaalooyinka qaar, gaar ahaan Hargeysa, taasoo sharax iyo faahfaahin inay ka bixiyaan ay tahay. Xukuumadduna waxa ay diyaarisay sidii caadiga ahayd fagaarihii ay marayeen ciidamada iyo hay-adaha kale iyo ururada bulshadu. Marka labada ajendee laga wada hadlay, ajendaha weyn oo ahaa ka khilaafyada siyaasiga dalka ka taagan waxaa loo ballamay xuska 18-ka May marka uu dhammaado. Maalmaha ku xigaba in wada hadallo rasmi ah oo lagu soo afjarayo khilaafyada siyaasiga ah ay si rasmi ah u bilaabmi doonaan. Arrinta 18-ka May waxaa lagu dhameeyey inuu xaqaasi cid waliba u leedahay inay xuska ku qaban karto goob kasta, gurigooda, xafladaha iyo meel kasta oo muhiimaddaas tahay. Shacabiga Soomaalilandna muhiimaddu ay tahay uun inaynu dhammaanteen u dabaal degayno oo aynu xusayno maalinta 18-ka May oo inagu weyn. Sidaa awgeed, haddii ay amarro soo baxeen iyo haddii amarada qaar ka jawaabaya ay yimaadeenba, waxay gabagabadi noqotay caawana aynu heshiis ku nahay oo aynu ku kala seexanaynaa in ay xisbiyada mucaaradkuna goobaha ay ku tala galeen gobollo iyo dalkaba iyo Hargeysaba maalinnimada inay xafladda dabaaldegga xuska 18-ka May tii weyneyd ee maalinnimada ahayd ay sideedii u socoto, tii habeennimada ahayd ee ay ku tala galeen axsaabta mucaaradkuna inay sidoodii ay u qorsheeyeen iyagana ugu socoto oo ay halkoodii iyo goobahooda ku qabsadaan. Heshiisku ilaa imika waa intaasi. Ilaahayna waynu ugu xamdi naqaynaa. Dalkeennana dhaqan bay u tahay in markasta oo ay khilaaf yimaado aynu arrimaheenna ku dhammaysanno wada hadal shacabiga oo dhanna. Waxaan ugu yeedhaynaa, marka hore waxaan ku hambalyeynaynaa munaasibadda ciida 18-ka May, marka labaadna waxaan ugu yeedhaynaa inaynu xuska iyo dabaaldegyada ka wada qayb qaadanno. Axsaabta mucaaradkana si gaara waxaan ugu yeedhaynaa goobaha ay u cayimaan habeennimadaasi xuskeeda, inagoo maalinnimada shacabiga Soomaaliland oo dhan meel ay kaga wada qayb galayaan, habeennimadana meelaha gaarka ah ee madaxda gobollada iyo degmooyinku ay gaar ahaan magaalada Hargeysa ay idinku cayimeen guddideeda qabanqaabadu, inaad soo camirtaan oo ka qayb gashaan inagoo dhammaanteen u dabaaldegayna maalinta qiimaha weyn inagu leh.
dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhexdeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed